yaabaa inay u sharxaan yidhaahdaan dhibtan haysataa waa qabyaalad, dhibta haysataahi siyaabo kala duwan baa loo fasiraa. Arrinta aan maanta na haysataahay arrin unique nagu amaha Soomaaliya runtii. Sideedana marka aad eegto taariikhda waxa la yidhaahdo the history of nation states, wadamadu sida ay u abuurmaan, dalku iyagoo qoomiyadaha ayay dowlad noqdaan, nations ayaa waxay isu beddelaan states. Marka taariikhda nation states-ka markaad akhrido, dib u akhrido, dowladnimo ama state wuxuu ku yimaadaa laba siyaabood, ama khasab buu ku abuurmaa, ama waxa la yidhaahdo historical accident, shil yani taariikheed, sida madan Mareykanka oo kale ay ku abuurmeen Australia oo kale. Innagu marka waxaan ahayn dad qabiilo ah oo kala degan oo meelo kala duwan jooga, u badan dad xoolo dhaqata, way iska jireen waxa la yidhaahdo modicum of administration, waxyaaba yaryar oo maamulihi way jireen, ama ha noqoto boqortooyadii majartiya, ama ha noqoto saldanadii hobiyood, ujuraan, bimaal, way soo mareen dadka maamulo iyagu qabiiladooda iyo dadkooda maamula ama dhulkooda maamula way iska jireen. Laakiin nidaam dowli ah oo na wada kaafiya oo Soomaalo dhan ka wada dhexeeya ma uusan jirin. Marka innagoo saas ah ayaa gumaysinoo yimid, wuuna qabsaday, wuu sukaya keenay, isagii baan la dagaalannay, waa iska tuuray, laakiin wuxuu nooga tegay mashiin dowladnimo, a machine of governance, nidaam dowli ah oo wanaagsan buu ka tegey, dowladnimo ayuu abuuray oo dhisay. Lixdan sana kasoo wareegtay marka, in badan waxaan arkaa dad badan oo ku eedaynaya dhibtana haysataa inay kasoo jeeday gumaysigana haystay. Gumaysigu runtii xun buu ahaa, laakiin markuu tegayay dowladnimo ka tegey, dowladnimo wareejiyey. Gobollada koonfureed 10 sano ayaa dadka loo tababarayay trusteeshipkii inay maamul wanaagsan samaystaan oo ay dowlad noqdaan. Haddaad eegto gumaysigu intuu waddanka joogay waxay ahayd ugu badnaan 7 sano, 1899 noo yimid dhammaadkeedii, 1916-kiina waa naga tegey. 6 sana kasoo wareegtay marka, hadda qiil ma leh marka, in si aan ahaannahay aansaan nahay aan ahaano cidaan ku eedaynayna ma jiro, qabiil baana ku eedayn karin, gumaysi Ingiriis baana ku eedayn karin. Laakiin waxaa dhacda markasta oo mashiinkaas dowladnimada ahi uu dumo oo meesha ka baxo, way dhib badaa in dib la isugu keeno. Waa wax caadiya wey, waa natural history process dadku ay maraan wey. Sidaas yara sheegayeyna wadamo badan oo maantana lamidaa jira oo dhibtaasu haysato, waxa Liibiya ka socda, waxa Yeman ka socda, waxa Siiriya ka socda, waxa Ciraaq ka socda, waxa mado badan soo maray. Kuwa maray oo degdeg isu badbaadiyana waa jiraan, sida Rwanda oo kale. Waxaana lagu kala duwanaa waa leadershipka. Rwanda waxay hedashay leadership wanaagsan, baalka gaamay hesh runtii. Soo ka baqaya hadda laftiisu xukun isugu sii dhejinayo inuu meesha maxamed saad barre dalka kaga tagay, meel lamid uu kaga tegi doono Rwanda, hadduusan laftiisu isdaba qabanin. Laakiin waxay heleen leadership wanaagsan bay heleen. Waxaan rabnaa marka dowladnimada haddii la yidhaahdo waxaa lagu dhisayaa consensus oo la yidhaahdo waxaan ka heshiinaynaa heshiis joogto ah baanu ku gaaraynaa dowladnimo laguma gaari karo. Way dhib badan tahay. Haddii ay lagu gaarana waqti dheer bay qaadanaysaa, sababtoo ah qabiilo weli kala jooga, weli kala degan, mid walbaaba veto powerkeeda uu leeyahay, si dowladnimo loo khasbo oo la isugu keena waa dhib badan tahay. Way fiicnaan lahayd inay jirto qolo naga sarreysa oo Soomaali ah
oo kulligeen inta xoog nagu qabsata ma xusulka ay dhacdo isu ka ay keenta sida ingiriiska iyo talyaaniga ayana taasi ma dhacayso. Marka aniga sida ii muuqata ilaahay rajadiisu waa meesheeda, laakiin xaalku ma dhowa. Waxaan rabaa marka khudbada inta badan madaxweynaha oran doona arrimahan ku saabsan inaan wax yar ka idhaahdo arrimaha maanta ka socda Soomaaliya, marka xamar ka socda. Arrinta koowaad waa arrintan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku dhawaaqday oo ay keentay proposal ah, iyada ra'yigeeda runtii, oo ah ku darsi 9 bilood ee ku darsi 13 bilood sidaan amiinka dhoweed ka eday BDRC aniga waa ii muuqatay extensionkaasuna imaan doono sabab badan awgeed. Waa midda koowaad. Mar haddaan political agreement jirin u dhexeeya dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, meesha uusan jirinin. Mar haddii baarlamaankii uu noqday baarlamaan ama la leeyahay isagiiba la yeeshay, ama isagu waxaan dan tiisa shaqsiga ma ahane dan uma aan ka shaqayn, haddana aada moodo leadershipkeedii leadership xun inuu hadda uu baarlamaanka hogaaminayo, guddoomiyihii guddiga doorashada oo ayana saharoob u sheegay noqday entity ayadu danteedu self serving interestkeeda ka shaqaysa ay noqdeen, iyo beeshii caalamka oo disinterested ah oo Soomaaliya dhanna ku daashay, dhanna aada moodo inay saada kala jeclaynba. Intaas markii la isku soo daro waxaa ku muuqanaysa in runtii haddaan si kale wax isu bedelin in ay dhib badan tahay in heshiis la gaaro. Waan jeclaan lahayn, waana ku boorinayaa dhan walbaaba in heshiis la raadiyo si marxaladan kala guurka dalka si wanaagsan iyadoon dhibaato dhicinin looga gudbin laha. Sababtoo ah waxaan muuqan hadda marxaladii tan ka horeysay oo 2016-kii runtii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa rabay doorasho inay dhacdo, isaga ayaa ku darsi diidanaa kasoo horjeeday. Maanta way ka duwanta. Marka haddii leadershipkiina uusan qiyaasi karin oo uusan dareemi karin temperature-ka iyo heerkulka dadku meeshu marayo uusan la soconina, dhibteeday leedahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka iraahdo ugu dambeyn arrintan laga hadlayay oo ah matalaadda gobolka Banaadir. Waxaa lagu dhawaaqayaa oo cod dheer lagu leeyahay Banaadir waa inay heshaan matalaaddeedii, waa sax, laakiin waa kelmad xaq ah oo baadi loola jeedo wey. Yaa diidan inay hesho Banaadir matalaaddeeda? Cid diidan ma jirto. Dastuurku wuxuu qorayaa in golaha sare maxaa leedahay aqalka sare uu noqdo 54. Markii la goynayay anigu waan joog ra-iisul wasaaran ahaa oo garowga wan iyo garowga tuwo meelahayd ma garanaye midood ban omarin inay ahayd tiina garowga tuwo ahayd February 2012-kii. Waxaa lagu salayay waxay ahayd 18 gobol oo min 3 gobol. Marka wax waayaya ma jiro gobol, 3 waayayahay ma jiro. Banaadir baan waayeyn, Bakool baan waayeyn, Sool baan waayeyn, Sanaag baan waayey. Marka waxaa la rabaa iyadoo dastuurka lagu dhaqmayo oo la ilaalinayo in gobol walbaaba wuxuu xaq u lahaa uu helo 3 aan lahayn naaqusna aan ahayn ayaa loo baahan yahay. Marka waan ka xumahay dadka in laga casaabaadkooda la kiciyo, damiirkooda la xoqxoqo, la yiraahdo reer hebel baa diidan matalaadiina, gobol hebel baa diidan, maya waa la isku qabanayaa. Waxaan waa sharci, waa dastuur, waa heshiis bulsho loo baahan yahay. Qolol baaba inay ilaaliso, xabar baan rabaa inay ilaaliso, Buldaan baan rabaa inay ilaaliso, heshiiskaas bulshada lagu yahay, heshiiskaas bulsho oo lagu heshiiyey dadka dhexeeya. Marka
aad iyo aad ayaan mar kale kaga mahadnaqayaa martiqaadka. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha horumarto, Puntland ha noolaato. Mahadsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaa haatanna ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad. Waxaan rabaa inaan wax wargelin yar idiin sheego. Wasiirku marka uu hadlo waxa uu ku soo dhaweynayaa madaxweynaha. Marka madaxweynaha lagu soo dhaweeyo hadal jeedinta madaxweynuhu ay dhammaato, waxaa ku soo laabanaya kooxaha suugaanta waqtiga aan haysanno inta aan ka gaarayno xilliga calasaarka. Sidaas ayaa hawshu soconaysaa. بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني مدحويني هوري بنتلان مدن عبد الولي محمد علي قاس مدحوينا كوحيين كهوري بنتلان مدن محمد علي يوسف كاقاب حمناها قلاها وسير ردا حلبان ندا تلياشا عيدا مدى عيدا مدى ملتريك امدراويشتا يا بوليس كبنتلان يا قيباها كلوكلا دوين شنا ندا la taliyaasha sare, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, mudanayaasha kala duwan ee halkan fadhiya, mudanayaal iyo marwooy dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddigii qabanqaabada oo xafladda halkan inoo caawa inoo qabanqaabiyey oo guddoomiyaha u ahaa wasiirkeenna warfaafinta Tima Cadde. waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan inta waqtigeeda u soo hudhay inay caawi halkan ka qayb gasho munaasabaddan ka dhacaysa madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan kale u mahadcelinayaa fanaaniinta kala duwanaa, ama ha noqoto ubaxa Puntland, ama ha noqoto fanaaniinta kale halkan caawi noo soo bandhigay heesaha qiimaha leh iyo baraarujinta kala duwan. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn halkan waxaan rabaa inaan idinla wadaago hambalyada munaasabadda ku aadan xuska lixdan sano guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya. Waxaana leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in sanadka sanadkiisa kale waynu ku gaarsiiyo guul, waynu ku gaarsiiyo nabad, waynu ku gaarsiiyo midnimo, waynu ku gaarsiiyo horumar iyo baraare haddii aan la idmo. waxaan kaloo rajaynaynaa wax badan oo maanta lala daala dhacyeenayo in sanadka sanadkiisa markii aynu xuskan dhigayno laga sheekeeyo taariikh ahaan sida maanta halkan looga sheekeynayo taariikhihii hore ee dhacay iyo sidii wax ahaan jireen, aynuna u gudubno horumarkaas ballaaran haddii lahaydno. waxaan rajaynaynaa in sanadka sanadkiisa kale uu inoo noqdo mid laga gudbo caqabado badan ee maanta hoosaas ku ah horumarkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay idinkiis. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan madaxweynaheena Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Soo dhawo madaxweyne. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن دمانتين ينقو السلام يا مقام يا ماموس قاعد ماش كفر ددان سلام كذب. وحن هم بليودر يا دمان ومدى الصوماليات سنة قورة اللحظانات ee ka soo wareegatay midowgii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed iyo aasaaskii jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 1 July 1906. waxaa sharaf weyn noo ah
inaan xuskan maanta ku qabanayno magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo taariikh weyn ku leh dhaqdhaqaaqii xurriyadda iyo baadigoobkii dhisma qaran Soomaaliyeed. Gobolka Mudug waa hoygii uu ka soo jeeday maskaxdii ka dambeysay SYL ee Yaasiin Cismaan. Waa hoygii ra-iisul wasaarihii u horreeyey xilligii daakhiliyada ee Cabdullaahi Ciise. Sidoo kale waa hoygii ra-iisul wasaarayaashii koowaad iyo labaad mudane Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Cabdirasaaq Xaaj Xuseen. Waa hoygii kuwii nafta isu huray ee Cabdullaahi Ciise iyo Muuro iyo kuwo kale oo badan. Waa hoygii ay ka soo jeedeen madaxdii horseeday heshiiska Gaalkacyo kadib dagaalkii ahliga ahaa ee 1993 Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Faarax Aydi. Waxaan fariin iyo warbixin u dirayaa halgamayaashii SYL, waxaan uga cudur daaranayaa inay raalli ka ahaadaan marxuumiinta waxa ay dhibsadaan. Waxaa dumay qarannimadii, waxaa dumay midnimadii, waxaa dumay Soomaalinimadii, waxaa dumay wadaniyaddii, waxaa abuurmay kala irdhow, waxaa abuurmay isnac, waxaa abuurmay is-aamin la'aan, waxaa hoos u dhacay hankii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed, waxaa dumay noloshii shacabka Soomaaliyeed, waxaa abuurmay qax iyo qaxooti, waxaa kordhay barakac iyo gaajo, waxaa samaysmay hoggaamiyo kooxeedyo, burcad badeedyo iyo argagixiso, waxaa la yagleelay siyaasad hadafkeedu yahay hore haw socon iyo ila meerayso. Waxaa lala dagaalamay kala dambeyntii iyo isxaq dhowrkii, waxaa la dhiirigeliyey hannaan siyaasadeed oo mugdi ku sii riday midnimadii Soomaaliya iyo xasiloonnidii siyaasadeed oo ka hana qaada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale fariin u dirayaa ubadkii halgamayaashii xorriyadda dhaliyey ee ku nool dhammaan daafaha dunida iyo Soomaaliya. Fariinteedu waxa weeye inay boorka ka jafaan dhaxalkii aabbayaashood, inay u istaagaan ilaalinta hantida qaaliga ahayd ee ay ka dhaxleen ee ahayd qaran Soomaaliyeed oo mid ah, inay u turaan sooyaalkii qurxoonaha ee looga tegay, ma ahan in xasuustoodu noqoto taallooyin loo dhiso oo meel laga taago. Xasuustoodu waa midnimadoo la ilaaliyo, qaranka oo turxaanta laga dhowro, iyo hagidda iyo hoggaamin horseedi karta walaaltinimo, dowladnimo, midnimo iyo horumar. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa inaysan ka shaqayn wax dhaawici kara nabadda iyo midnimada. Waxaa si gaar ah shacabka gobolka Mudug iyo guud ahaan shacabka iyo dowladda Puntland iyo Galmudug ugu hambalyeynayaa dhaqdhaqaaqa nabadeed ee ka socda gobolka Mudug, kaasoo aan rajaynayo in laga gaari doono looga gudbo siyaasadihii lagu rigaadiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dumiyey qarankii Soomaaliyeed, laguna dhaawacay xurriyaddii, taasoo laga soo minguuriyey gumaystihii oo ahayd qaybi oo xukun. Sirta aabbayaasheen u sahashay xurriyadda waxay ahayd markay garowsadeen inay meel iska dhigaan qabyaaladda oo ay noqdaan qolo qura, taasoo geysiisay in Cabdullaahi Ciise iyo Muure nafta isku huraan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in 60 sano kadib uu hifafaalahaas buuqdo. Tusaale ahaan, markii lagu jiray nabadayntii deegaanka galbeedka Gaalkacyo ee Teerrege, odayaashii ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Senator Cabdi Cawaale Qaydiid, General Gorod, Wasiir Dhaban Cad iyo Xildhibaano Puntland ah oo ay damceen dhallinyaro lasoo marin habaabiye inay dhibaato u geystaan madaxdaas in Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur
يحلبان عبد الولي يوسف أي سجية سينما له وظهر تجين سنة دجين حبدي أي لصو حبدي أي لصو بحسنائين دل يردو تاسو إلهي مهدي سيكرد لطي شركي النوادير يكرد عبندير لي ولغو لغها اللي علاد اللبادة دجان شركة ما أنت كسعد قلدوب oo dhameystirka iyo gogol xaar u ah dhamaan shirarka nabada gobolka mudug ee lagu soo afjaraayo colaadaha muddo dheer soo socday deegaankan waxa kale oo keentay kalsooni dib loogu furay jidadkii xirnaa ee magaalada Gaalkacyo waxay kale oo keentay heshiis is afgara taariikhi ah oo dhexmara dawladda Galmudug iyo Puntland oo ay kala hoggaaminayeen madaxweynayaasha labada dawladood ee xubnaha ka ah dawladda federaalka waxaan baaq u dirayaa waxaan anigu ka faa'iideysanayaa munaasabada 6 sano guurada xurriyadda Soomaaliyeed baaq u dirayaa dhammaan deegaanada colaadaha qorsheysan ka jiraan ee lagu burburinayo walaaltinimada iyo wadajirka inay ka waantoobaan kuna soo afmeeraan wada hadal iyo isafgarad colaadahaas waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si xilkasnimo ah iyo mas'uuliyad ku jirto u wajahaan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyay minnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed waxaana si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2022 ku dhacdo muddo xileedkeeda waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed waxay muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam ayada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun u doonin oo shacabka walaalaha iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso fasilinta qabsoomidda doorashada dalka 2022 sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoonin in dhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo waqti maal iyo naf nooga soo baxday waxaan soo dhaweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii 6-aad 2020-ka taladooda ayaan ku shaqeynayaa anoo ixtiraamaya hay'adaha dastuuriga ee Puntland qodobkaas aan si fiican ugu celiyo waa sabcinaysayna waxaan soo dhaweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii 6-aad 2020-ka taladooda ayaan ku shaqeynayaa anoo tixgelinaya hay'adaha dastuuriga ee Puntland ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed amni iyo mid dhaqaale waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka gaar ahaan danayaasha Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso waxaan mar labaad aan jeclahay fariintaydu inay gaarto cid walba oo Soomaaliya waxaan maraynaa marxalad xasaasi ah waxaan maraynaa marxalado u eg marxalado xanuun badnaa oo waayaha mararka qaarkood aan soo marnay waxaan rajaynayaa xafladan maanta Gaalkacyo lagu qabtay inay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanteenina geliso ruux cusub oo aan badbaadada dalka Soomaaliyeed ugu istaageyno inaan wixii aan u aragno inay khaldan yihiin aan caddayno waxay ka mid tahay u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed
iyadoo cidna lagu xumaynayn cidna wax lagu yeelayn. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed inay caadifadu aysan ka xoog badin. Mujtamaca Soomaaliyeed waa dad aan kala maarmin, waa dad walaalo ah. Waxaa tusaale u ah magaalada Gaalkacyo oo dadka Soomaaliyeed siduu u kala qaybsamay, magaaladan ay u kala qaybsantay, maantana wadooyinka isku furtay, gacmaha ishaysta, garowsada inaan kala maarmayn muddo dheer kadib. Waxaan dadka reer Gaalkacyo si gaara ugu boorinayaa inay arintaas wax kasta oo meel kale ka dhaca inay tani dib u noqon. Amniga gobolka Mudug waa lama taabtaa. Khilaafka guud ee Soomaaliya u dhaxayn kara ma reereynayno. Waxaan ku u arkaynaa khilaaf siyaasiya iyo mid dastuuriya inuu yahay, waana ka doodaynaa, waana ka garnaqsanaynaa. Laakiin waxaan aad u rajaynayaa inaan la xuquuqin caadifada qabyaaladda oo runtii waxa ay dumiso ay adag tahay in la soo kabo. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalku inuu caqligooda uu soo noqdo. Waxaan u rajaynayaa guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka xubnihiisa labada aqal inay si miyir qabta ay u dhaqmaan. Hifafaalaha hadda socda waxaad moodaa in la baabi'inayo aqalkii sare, in la baabi'inayo federaalizmkii, in la maroorsanayo taladii dalka. Waa u yara eg tahay wixii dimuqraadiyaddii Soomaaliya 69-kii lagu majaaxabiyey. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed god laba mar lagama qadinaa la yiriye inaysan dib dambe ugu dhicin khalad, laakiin khaladaadka dowlad dhiska ee socday ay la tacaalaan. Waan rajaynayaa inay wax walba hagaagaan, ay meel wanaagsanna maraan. Waxaan u rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed guul. Waxaan u rajaynayaa in ay ka kabtaan, inkastoo maalin farxadeed tahay, laakiin waan qirayaa caawa 60 sano kadib inay murugo naga muuqato. Waana xaqiiqo jirta, waana waxaan isu geysanay, waana waxaan u baahannahay inaan si midaysan uga baxno. Midnimada iyo dowladnimada iyo horumarka waa inaan si midaysan uga shaqaynaa. Waxaan bulshada reer Puntland si gaara ugu baraarujinayaa inaan laysku khaldin dhismaha iyo horumarka iyo shaqada dowladnimo ee Puntland dhexdeeda laga wado iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya guud ahaan laga wado. Waxaan ballan qaadaynaa inay isaga kaa khaldamin. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka, adkaynta nabadgelyada, midnimada bulshada reer Puntland, horumarinta nidaamka siyaasadeed ee xisaabta badan, iyo dhinaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan rajaynayno inay wax ka bedeli doonaan nolosha iyo barwaaqada bulshada reer Puntland. Dhammaantiin guulaysta Soomaali meel kasta ay joogto ha guulaysato. Waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafooyinka iyo dhibaatooyinka haya inuu Ilaahay ka sabata bixiyo, inay noqdaan kuwa dantooda garta, kuwa isu tanaasula, kuwa si saxa u fiiriya xaaladda dhabta ee jirta. Aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad buu umahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdillaahi Dani. Waa yahay hadal jeedintii madaxweynahana intaas ayay inoo joogaysaa. Waxaan gelaynaa intaan calasaarka aynanu u gudbin qaybtii kale ee barnaamijka. Suugaantii ayaan u yeeraynaa kooxdii ubaxa Puntland ayaa ubaxa Puntland gadaashiina ayay soo socdaan. Soo dhawaada ubaxa Puntland waa yahay
looga fuliyo وما سيهين ان غوصو لابان ان اوبحا بنتلان ان كوحدي ان فنانين تا مهوران باني هستي قال كعيو ويا هاي وحان سينينا ميكروفون كا مهوران بان سو دوو ابوان دقافي Sorry, you can see.
ومحسنتين موران وإنو سيسعون دونتا سوغان توا سيسعون إسا أفرطا أسكري حقا دبتا أغا سودا يا هستي عيدن كاكو ترتا هستي عيدن كاكو ترتا دقافة يا هستي عيدن كاكو
waayahay aad bay u mahadsan yihiin sacabka ciidankeena. Waayahay, waa mahadsan tihiin guulaystayaal, waa mahadsan tihiin guulaystayaal, waa mahadsan tihiin shacabku ciidamada ayay sii salaamayaan. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waayahay, heestii ciidanka ayay intaas kaga gudbaynaa. Mahuraan bank, waxaan ka sugaynaa heestii madaxweynaha. Hey, hey.
Thank you.
Thank you.
waayahay aad baa u mahadsantihiin dadweynaha halkan jooga. Qayb baa jirta loogu talagalay calanka marka la saarayo inay istaagaan, oo qaybta dambe ah halkaa kusii diyaar garooba. Shan daqiiqaan haysanaa inta aan ka soo baxayno oo calanka la saarayo. Waxaa calansaarku noqon doonaa ciidamadii oo salaanta qaadanaya, madaxweynaha oo salaanta ay siinayaan, calanka oo la saarayo, kooxda ubaxa Puntland oo markaa madaxweynuhu ubaxii ka gudoomayo u dhigayo, intaas oo farsamaa intay socdaan, inaan kala dambayno, inaan ismaqalno, inaan maamuuska ilaalino. Madaxweynaha waxaa keliya raaci doona taliyaha ciidamada guud ee dowladda Puntland ee daraawiista marka uu salaanta qaadanayo. Dadka inta kale meesha loogu talagalay ee kooxaha habmaamuuska ugu talagaleen ha tagaan. Xagga hore waxaa soo mari doonaa madaxda madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Mudane Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Canasaarka inta la sameynaya astaanta habmaamuuska loo hogaansamaa, Cabdisalaam baa idinla hadlaya. Cabdisalaam baa geynaya xubnaha golaha wasiirada iyo madaxdii hore meelaha istaagayaan. Madaxweynuhu inta uu calanka salaanta qaadanayo, calanka inta la saarayo, dadka meesha loogu talagalay ha tagaan, ha diyaar garoobaan. Waqtigu waa inagu socdaa, dhowr daqiiqo keliya ayaa ka dhiman waqtigii ugu talagalnay calan saarka iyo weliba ubax dhigista oo kooxaha ubaxa ee Puntland iyagana soo diyaariyeen iyo wasaaradda haweenka kooxaha farsamada u hoggaansama. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiista keliya madaxweynaha daba socon doona marka uu gudbayo. Inta ka horreysa madaxda habmaamuuska brotokoolka madaxda ha gudbiyaan, ha geeyaan meelihii loogu talagalay madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo wasiirada iyo xubnaha. Cabdisalaam ayaa dabcan aan jeclay inuu soo jawaabo. Suugaanta ayaan sii dayn doonaa inta aan uga soo laabanayno madaxda inay gudbayso. Waa mahadsantihiin, halkan aad ku dhegaanaysaan suugaanta nagu sii haba. Aad baa mahadsantihiin.
Kulaqan ton,